telefishinka Africa Cable ayaa bilaabay tartanka quraan akhriska ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintaasi waxaa soo koobay Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Tartanka quraanka kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan isla markaana ay qabanayso idaacadda City FM ee magaalada Jowhar ayaa waxaa ku tartamay dhawaad 4 arday oo u tartamayay qaar ka mid ah madrasadaha ku yaal magaalada Jowhar, waxaana lagu bilaabay 2 arday oo ku tartamaysay 10ka hoose isla markaana ka kala socday madrasooyinka Rowdo iyo Waliba iyo Cabdullaah Ibn Umar. Sidoo kale wajiga labaad ayaa waxaa su'aalo la weydiinayay arday ku tartamaysay 10ka dhexe, iyadoona arday Waliba la weydiinayay 3 su'aalood oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. As-salaatu was-salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu calayhi wa sallam. Inshaallaah ta'aala hamdulillaahi inshaallaah ta'aala bilaabna tartanka quraanka kariimka waxaan u tartan waxaa la ugu wanaagsan waana sida meesha ugu wanaagsan ee ardayda ugu soo baxay tartankan ayaa waxa uu sii socon doonaa ilaa ma ay ka idlaato bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona idaacadda City FM ay ugu talagashay ardayda ku tartamaysa tartanka Qur'aanka Kariimka in ay siiso hadiyado qaali ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Africa Cable, magaalada Jowhar.